maanta waxaan u fadhinaa waa dahfurka xiriirka ganacsatada oo lagu lamaaneynayo awooddii hore ee jirtay ee ahayd kor u qaadista nafaqada heer qaran oo uu hormuud ka yahay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo intii muddo aba socday. Ujeeddaduna ay ahayd in arrinta nafaqadu maadaama ay tahay arrin qaran in cid walba oo arrintaas saameyn ku leh la soo geliyo. Intaa markaan dhaafo, nafaqadarradu waa arrin halis ku haysa caafimaadka bini'aadamka halkan iyo adduunkaba. Waxay leedahay saameyn dhaqaale, waxay leedahay saameyn nafeed, mararka qaar waxay u gudubtaa inay saameyn ku yeelato ammaanka iyo horumarka wadamada. Haddii hoos loo daadego, sanad walba adduunyada waxay saameysaa oo u dhinta nafaqadarro ama xanuunno kale oo faafa oo iskaashada nafaqadarrada wax ka badan 3.5 milyan oo isugu jira dumar iyo caruur. Soomaaliland markaad eegto, nafaqadarradu aad bay u sarreysaa, kuma koobna meel gaara, laakiin dhammaan goboladiino dhanba way ka jirtaa. Laakiin waxa la isku raacsan yahay, nafaqadarradu waa wax laga hortegi karo. Laba habbaana ugu muhiimsan marka laga hadlayo kahortagga: hab waa habka hadda wasaaradda caafimaadku ay iyo wasaaradaha kale ee sida tooska ah arrintaas ugu qabtaa ay ku hawlan yihiin, oo ah in ilmaha iyo hooyada la siiyo nafaqada ay u baahan tahay oo ay ka hesho xarumaha caafimaadka. 400 oo xarun caafimaad, wax ka badan, ayaa wasaaradda caafimaadka hoos yimaada. Intaa waxaa dheer, xarumaha kale ee caafimaadka ee dalka ka furan dhammaan waxay ka helaan hooyada iyo dhallaanka iyo bulshada kaleba nafaqada u baahan yihiin. Taasi marka waa marka si toosa aynu u fargelinayno ee qof ay taagan tahay hanaanka iyo habka loo raacayo. Habka labaad waa hab ah in heerka laga gudbo oo loo gudbo heer qaran, oo ah in wasaaradaha iyo hay-adaha iyo ururada iyo ganacsatadu dhammaan ay isugu yimaadaan oo la sameeyo hannaan ama hab midaysan oo arrinta wax lagaga qabanayo. Arrintaana waxaa qayb ka ah in markaa istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha iyo qorshayaasha qaranka ay qayb ka noqoto in kor loo qaado nafaqada, ama hoo noqdo qorshaha qaran ee horumarinta Soomaaliland oo kii 3-aad ba loo gudbayo, ama ha noqoto qorshayaasha u yaala wasaaradaha sida wasaaradda caafimaadka oo qorshaha qaran ee caafimaadka uu ku jiro uu qayb aasaasiya ka tahay ee kor u qaadista nafaqadu, ama ha noqoto istaraatiijiyadda u gaarka ee wasaaradahan aanu sameynay istaraatiijiyadda nafaqada 2012-2025, ama ha noqoto arrimaha kale ee ka farcamaya ee taalafteeduna waa tallaabo weyn oo nisleenahay kahortagga iyo daweynta iyo in wacyiga iyo aqoonta uu muwaadinku u baahan yahay arrimaha nafaqada in la xoojiyo. Intaa wax dheer, wasaaradda caafimaadku daraad waxaanu bilownay tallaal kii dabeysha ah. Keliya tallaal maaha, waxaa ku lamaan caruurta ka yar 5 sano ayaa waxaa la siinayaa vitamin A. waxaa jira ololayaal kale wasaaraddu ay qaado oo kuwan la mid ah oo xanuunada ka dhalan nafaqadarrada si guud dalkoo dhanba mararka qaar loo gaadho. Arrimaha marka la isku soo ururiyo, 3 qodobba ayaa ka dhalanaya: 1, in siyaasadaha qaranka lagu waajaho arrinta nafaqada; 2, in hay-adaha iyo ururada iyo ganacsatada la soo geliyo si qolo walbaaba tabarteeda iyo aqoonteedii ay u soo geliso dhaqaalaheeda. Waxa maanta markaan farxadinoo ayna soo galeen ganacsatadii oo iyagu lagama maarmaan u ah, lafdhabarna u ah in muwaadiniinteenu ay helaan cunto lagu kalsoon yahay saxadeeda, cuntada u baahan yahay dadkeenu u baahan yihiin, ama ha noqoto tayada, ama ha noqoto qiimaha, ama ha noqoto helitaanka. Taas markaa waxay keenaysaa in ganacsatadeenu ay raacaan tilmaamo, ay raacaan siyaasado, ay raacaan qorshaha qaranka ee la xiriira in kor loo qaado nafaqada. Qodobka labaad oo isla waa kugu muhiimsan waa in muwaadiniinta dhammaantood ay helaan wacyiga iyo aqoonta ay uga baahan yihiin in muxuu ahaayeen cunto nafaqada ay helaan. Nafaqadarradu ma aha uun hanti la-aan, ma aha, mararka qaar waxaa keenta aqoon darro, waxaa keenta wacyiga hooseeya. Taas markaa waxay noqonaysaa in hooyada iyo aabbaha guriga leh ama caruurta dhalay, haddii iyagu ilmahooga markuu dhasho ay ku bilaabaan inay cunto nafaqo la baraan, dee ilmahaasi chips iyo ketchup iyo wax dhanaan baran maayo, taasuu baranaya ku koraya. Haddii laakiin labada waalid markooda horeba iyagu ay basbaaska isdhaafsanayeen, dee ilmaha kusoo bilaabana kaasuu bula cunaya. Markaan waxaan aaminsanahay
waa in la soo celiyo dugsiyadii lagu bari jiray hooyada, lagu bari jiray cunto karinta, lagu bari jiray dhaqaalaha qoyska. Mararka qaar reerku wuxuu isticmaalaa dhaqaale aad u badan, haddana cunto nafaqo leh ma helo. Waxaa jira qoysas ay ku baxdo kharash intaa ka yar, haddana ilmahoodu uu ka korin fiican yahay, uu ka caafimaad badan yahay, uu ka nafaqo badan yahay. Marka waxa wax kale bedelaya maaha dhaqaalaha, waa aqoonta aan u leenahay cuntada. Taana waxaan soo jeedinaynaa in dugsiyadii muxuu ahaa cunto karinta iyo dhaqaalaha qoyska la soo celiyo meesha wax koonka ma inay tahay. Labo, sida awalba loogu talagalay in wasaaradaha tusaale ahaan warfaafinta oo kale, hadda waa la wadaa laakiin xoog loo qaado, la joogteeyo wacyigelinta. Iyo ta saddexaad oo ah in jaamacadaha dalka iyo dugsiyada iyo manhajkeenna ay qayb ka noqoto in qofka la baro cuntooyinka dalkiisa ka soo go'a ee nafaqada leh iyo habka loo karsanayo iyo sida loo isticmaalo. Inta markaynu sameyno waxaan wax ka bedelanaa habdhaqanka qofka, oo ah qofka go'aanka qaadanaya ama raba inuu cuno cuntada nafaqada leh ama ay soo jiidanayo cuntooyinka kale. Waxaan ku soo gebagabeynayaa waxa imiga diyaar ah oo si fiican u shaqeynaya waxa weeye waa laamihii dowladda kala duwanaa. Hay-adda tayadu hadda waxay bilaabeen inay cuntooyinka ay eegaan si guud, laakiin sida uu wasiirku iga horreeya sheegayba hadda sanadada soo socda waxaa awood loo yeelan doonaa in cunto walba kimikaliska ka samaysan tahay la furfuro. Hadhowna aynu ku soo dayno dalka wixii qofka u noqonaya muxuu ahaa wax u tar leh. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.